صومالي شنطة كاميرا يسطو ها قبدي بويد قبدي بويد قبد ما بلا عقل بقى من الميرة الصغيرة من الهبري سقط شامس فوش غا تكتي وين سقط شامد إيمان كلا أصلا السلام الله عليكم ويا سمنتين وكل هديات كو عصبت هي توب شانل كيغا صبغوا سبسكرايب كوم شير لك ودن كاغا بحيث تبين انا وانا قدن كيغا مانت بحينو سمعيننا دات بينو ميد قراعينا مانت دات كو واشي تيك توك ومد اد مدد ان نارتا جهانا بلغا صوف الصحي شي دان سو اديك سدي دلعي كو دحني كنايسو وهوستو دي كو واشي وتربية حن وانين يا ناغو عالان واي رجينا ليهم وارها دا ناغا نينا هاي مدلي دي بركا قبصو واروا بلا دار قبصا شو labadan ruux cadaabta laga soo dira shaydaan baan ku adeeganayo ka dhixnay kanaya iyaga isma qaawinayaan jinba qaawinaya daashirkooyinka dano keenan meen arkaa war fusuqan soo shaqatigay meesha yidii aanu miisig iskaga ciyaar jirnay lagu soo fasaxay shawaadiintan tarbiyada xun akhlaaqda ku xuntayna yaara allah naga keen qafto bila aad naga ki qabanaya ma jiree naaga haya nimanka tarbiyada xun habraha galgalanaya kuwa isqaawinaya kuwa lacandadaada qabo kuwa wargeedkaaga naageedkaaga farta geli bela mariha isaga keen bixi halka lacag marmara iyo runta laga meereysto iyo waxaanu ma jecelayaan naagtuna waa duliyad soo shaqo tagtay ninkuna waa duli soo shaqo tagay waa dad markoodii hore akhlaaqiyan u dhinsanaa iyo diiniyan tarbiyad xumadii adduunkana haysatay oo aan la soo tarbiyadayn waad qaylinaysiin marka idinku laana caruuraan iska daadinaysaan meelaha dhigaysaan bilaa akhlaaqda naga daayay ee adduunkana shushadaynaya waad qaylinaysaan maxay tiri dadaysan qaarkiin tarbiyad xuma haysatay oo waxaan lasoo tarbiyadayn lasoo akhlaaq barin oon diin lasoo barin oon guri fiican kusoo korin weeyaan waxa akhlaaq xumada social media dhexisa ka wada een waxba ka xishoonayn ee wax waliba caadiga la yihiin wax kastoo adduunka ugu foolxun naagta weyn ee maryaha dhiga lagu leeyahay dhiganaysa maxaa ka qaldanayada war dadka waa siduu ilaahay garashada u kala siiyo waxaan dadkan ay kala wadaan iyo anigu isagaa nin ahaa iyo iyadaa naag ahayd waa istubri istubrad waa dayus iyo dayusad isku si baan u garaacayaa anigu ma aqaani diinta halka lacag marmara iyo runta laga meereysto iyo waxaanu ma jecelayaan naagtuna waa duliyad soo shaqo tagtay ninkuna waa duli soo shaqo tagay waa dad markoodii hore akhlaaqiyan u dhinsanaa iyo diiniyan tarbiyad xumadii adduunkana haysatay oo aan lasoo tarbiyadayn waad qaylinaysiin marka idinku laana caruuraan iska daadinaysaan meelaha dhigaysaan bilaa akhlaaqda naga daayay ee adduunkana shushadaynaya waad qaylinaysaan maxay tiri dadaysan qaarkiin tarbiyad xuma haysatay oo waxaan lasoo tarbiyadayn lasoo akhlaaq barin oon diin lasoo barin oon guri fiican kusoo korin weeyaan waxa akhlaaq xumada social media dhexisa ka wada een waxba ka xishoonayn ee wax waliba caadiga la yihiin wax kastoo adduunka ugu foolxun naagta weyn ee maryaha dhiga lagu leeyahay dhiganaysa maxaa ka qaldanayada war dadka waa siduu ilaahay garashada u kala siiyo waxaan dadkan ay kala wadaan iyo anigu isagaa nin ahaa iyo iyadaa naag ahayd waa istubri istubrad waa dayus iyo dayusad isku si baan u garaacayaa anigu ma aqaani diinta dadka xunxuni ay haystaan dadka tarbiyada xun leh akhlaaqda xun leh ee meelay ka yimaadeen aan la garanayn ay haystaan runtu dadka way ka naxisaa halka xun ma yeesho social mediaha naagtan surwaalka siibanaysa ka hor baa layna hela markay duqyaashi galgasheen naagaha wada burburina kala calulaha weyna galgalanayeen ceeb baa jirtay odayaasha dhammaadaya futada roganaya ee waxaa arkay oday goobay goobay intaa dhulka darsaday isagoo futada roganaya sida ilma yaroo saqiira rag iyo dumar sabaynay buu yidhi keenee sarreeya ceebta allahu naxariistay abwaan sangu rag iyo dumar meeshan waa lagu sabeeyey wax tarbiyadu ka xun tahay baa kasoo buuxsa ma akhlaaqadu ka xun tahay runtana lama sheegay waa la meeraystaa runta la meeraystaa aa gabadhu haddeya waa dumare dumarka waxaa ka qaldan sagaal bilood baad ku dhalatay sagaal bilood bay ku dhalata caqliga kugu jira mid ka badan baa igu jira dumarka aflaga dayuusada iyo dayuuska tarbiyad xumada samaynaya dayuusyo horaa ka horreeyey waa mid qabyaalada soo galo tolo ayaa reerbelay waa mid akhlaaq xumo kale keena waa dad wada waalan war caruurtii qurbahaanu ku korinayna yar yarayd baa ka wiswisaysa waxaad samaynaysaa oo idinla yaaban ummadii dhaqanka xun leh markiina horaa layska kiin dhalay bilaa xisaab horaan idinku sheega anigu dadka bilaa xisaabta la dhalay waa dadka bilaa tarbiyadee meelaha yaacaya bilaa xisaab baa la dhalay waa layska dhalay inna akhlaaq meel kamay soo gelin nacla rabbaayaba markaa la oranaya nacla wixii ku rabeeya ku yahay iyo adigaaga tarbiyada xunba markaan idinku lahanaa caruurtana daadinaysaana dabada furanaysaan iska daayay
asaanu daragsinaysan laba atarbiyadaystaan baa idiin dhaamay. Caruurta looma dhalo in cunto un la siiyo, in akhlaaq la soo baro. Akhlaaq xumada guryahooda bay kala yimaadeen nin iyo naagba. Kaas waalidka hagaagsani guriga ay ku soo koriyeen ilmo tarbiyadaysan oo akhlaaqaysan. Ilmo kasta uu ka akhlaaq fiican yahay. Ilmuhu haddii yaraanta lagu soo tarbiyaday waxana ceebaya waxana. Naagtan waynaad leedahay isag ninka ahaa halkuu maryaha u celin lahaa, ninka dayuuska ah, waryaduba waa dayuusad. Caqliga rag iyo dumar qof walba waa siduu Ilaahay u geliyo. Ha ismoodina in labku caqli badan yahay ay dumarku finishiyeen noo waryaa. Taa waa kaa diiday. William Isniin oo dunidan guudkeeda saaran baan ka caqli badan oo ka fariidsanay. Qaar badan oo social media ka carraqleeyo isu haysta cajiib inay yihiin baan ka caqli badan oo ka horeeya. Laakiin iyagu waxay is haysta wax bilaay ka dhacday. waxa weeyaan garashada Ilaahay siduu qofka u siiyay, qof waliba in loo geliyo. Kuwan qalabkii dumarka isu sameynaya waa rag. Haye, ragnimada maxay ugu baxsan waayeen garashadii meeda? damiirkoodu haddii caqli wanaagsan ay leeyihiin wuxuu tusayaa inay inta cadhadooda jaraanay geedkii dumarka iska dilaaciyaan. noo wariyaa. iga ilaali war. naag dhigata la yidhaahdo iyo nin rooraya la yidhaahdo iska dhalay. naag dhigata la yidhaahdo iyo nin rooraya la yidhaahdo iska dhalay labadan akhlaaqdu xun tarbiyad xun. because mas'uuliyaddiisu ka cararay waa rooraya ninka babababa. wixii qasay meel buu ku cararayaa naagta inuu wax geliyo oo ku shubo oo kaga dhaqaaqoba go'aankiisa intooda badan ay tahay. naagtan warasada la yidhaahdana waa warato. waxay u waranaysaa allah hurmaleeya waxay sidee ku celi. ma rooraya celin kartaa waa rooraya uu rooraya. waxaan akhlaaqda xunle marka mid laydi ka dhalay laydi kaga cararo. aad iska daba keenkeenaysaan iska daayay. iyo big wacdan iska daayay adduunkiiba lumiseene. rag iyo dumar baa hadaatihiini. anigu idin ma kala saarayo. nashuushadii ay saasan tusheed ka maray intiina qaldan. inta wanaagsan waa dad wanaagsan. oo ugu xoodo og meela ku baxaan iyo meelay wax ku daadinayaan. oo ku xisaabtamaya weeyaan dadku labadaas ay u kala jabeen. gabadh wanaagsan marka laga cararo caruurtada la baloqsato korsato dhexda u xidhato naag fariido meel ka soo baxda iyo mid waran uun oo mid kale isu wadha raadinaysa. deetana naagtii warato iyo ninkii rooraayay waxay iska dhaleen. social media dhexdiisa dharka dhigato iyo dharka dhigte bay iska dhaleen. tarbiyad xun oo akhlaaq xun. waxaan tarbiyada xun beertiina aad ka soo saarateen baa xumayd. waxay u akhlaaqda xun. qaar badan baa videogan lahaa caruurtiina basriya iigu soo hoos qorayeen. hadiyad Ilaahay bixiyo weeye. hadiyadda Ilaahay bixiyo. Ilaahay ma wuxuu kugu yidhi laamigaa iswadh. gaadhi ku jiri maaye. mise wuxuu kugu yidhi ha shaqaysan waa ku dhisaaqayaaye halkaa ku jir. oo fadhi buu kugu yidhi. xaraka lahaa baraka baa la yidhi. waxa dhalaysana tarbiyadeeya. haddii kale waad iskorkorteen maxaad iska dhasheen. maayaa warato. yirooraaye maxaad dhasheen. noocan tarbiyada xune war candhaha gacanta ka soo qabo. naa geedkaaga farta geli. naa sarwaalkaaga siib. nabawaada itus noocanaad dhasheen naclatullah caleyk hadho waa loorey maxaa loo nacladaya noocaasoo kale ku wanaagsan tabeen la naclado waxaa iska dhala waxaa dunida goranayaan gabadh gabdhaha waxbaa ka sheegin dumarka waxbaa ka sheegin maayaa haddaa dumarta ayaa kuu fasaxay inuu kontroolka airbootkaaga labada lugood dhexdooda kugu yaalla diyaarad waliba ka duushay ayaa kuu fasaxay inay diyaarad waliba qashin gubkeeda ku daadsay ayaa kuu fasaxay ma airbootkaaga airbootkaad kaan weydi duliyad baa tahay adiguna isaguna waa dulli bicause haddaad xisaabtamaysid sifutada kamaad furanteene oo saa waxumaa daadiseene isku dembi baa tihiin nin iyo naag tarbiyad xumadaasoo kale ay kasoo dhex baxday isku dembi baa tihiin saamaxaad ku aadantiin adduun iyo aakhira waxumaa idin tarin maxaad shaqaysateen qaar naarta idinka soo shaqeeyaad shaqaysateene ma ku anaa faatixa idiin soo maray awlaadda maxaa horta loo dhalaa faatixada kaasoo daba tuuran ilma aadan diinba barin oodan tarbiyadeen muxuu faatixa kaas daba tuuraya waxba kaasoo daba tuuri maayo waad ku hoogto baad meel aad ku hoogto ku baaday baad joogtaa naar baad gacmahaaga ku shaqaysatood hoostaada ku shaqaysata ma markaad isu xarigaysa isu ninkinaysaan ka xisaabtama waxaad kasoo dhex baxaya rooraayi oon xilba saarnayn oon mas-uuliyadba saarnayn oo kaarhayo meel ku dhaafa raba intay isu wadho bay berina mid kale isu wadhi markaasay sadmaan mid kale isu wadhi markaasay konton kale aabaho wada akhlaaq xun adduunka ku yaacinaysaa naa naagta fariidda ahee geesiyadda ah waa naagta marka xabad iyo laba lagaga dhaqaaqo ama dhexda u xidhata oo istaagta oo ka fiirsata guurkeeda dambe ee meesha ku dhacayso naag fariida taasaan aqaanaa ninka wanaagsanina dee ninka rooraba maaha rooraaye maaha waa ninka awlaadiisa koriyee ku xisaabtama laakiin rooraaye iyo warato maxaad keenteen dunidii nashuushad baad keenteen dunidii tarbiyad xune waxaa arkaya mid leh ninkaagu markuu kuu tago soo celi wixiisa oo sharaabka ugu dar
odhiigaaga fiintada ugu dar waxaasi maxay yihiin waxaana shushada tarbiyada xun iyo akhlaaqda xun maxay yihiin war intaanu xushoonaynaayo inaan amusayno maanaga fadhiista meelna caladeeda ku taale ummaddan aan diinta iyo iimaanka toona lahayn wada faruur xidhan ee qaybna qabyaalada lagu qaata hayaay ugu warhereblay dadadadadadirraq wada gariiraya way wada bukaan way wada xanuunsanayaan mutacallinkooda iyo sheekhooda waa wada bukaan waa dad xanuunsan soomaalidu gebigooda waa sick people baa cidi daweyn karaysa cidna ma daweyn karayso war hoostiina un kontrola oo waxaana dalaysaanay fadaradeed adduunkii ku qurmiseen weji u sameeya wajaha u sameeya iska dhal maaha macnuhu iska dhal maxaad dhasheen qaarniga sida kula baxaya social mediyaysa markeedkaaga soo qabo naa ceelkaaga farta dar naa maxaad dhasheen maxaad keenteen dunida hadiyad ilaahay bixiya ma waxaasaa hadiyada waad khasaarteen wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi dunidiina waad wasakhaysaan dunida culays uun iyo saboolnimo iyo dayac iyo gaajad kusoo kordhisaan wax kale kuma soo kordhisaan naa ku xisaabtama waxaad dhashaan sa u tarbiyadayn lahaydeen ood korin lahaydeen ood akhlaaqda u barlanayna jidka wanaagsan hadduu jiro kuwa nimana hadday caqli hayaan 30 sano ismay cuneen qeyrkoodna mayn dawarsadeen marka qof meel wax ku noqoya maxay dee rooraayi nahoy rooraay nahoy waranay rooraaye yuun ku rimin nahoy waranay rooraaye yuun ku rimin hadduu ku rimiyo kaa roorana rafaad beed ku korin wixii ka rooray hoogtooy hadhowtana iyagoo bilaa tarbiyada akhlaaqda ku cuntay meelaha leexaysanaya naa naftiinna u naxa oo idinku iska naxa oo xanuunka jirkiina soo gaadhaya ka naxa wuu dilayaa waa walacaysa wuu dilayaa waa dhalaysa wuu cararayaa waa dabalalaysa way ciiqsan tahay wadnihiiba cadaaday wadnuhu ku cadaa naa dhulka ka kacintaada adigoo kuu tirinaysa anigu bay kugu soo loogan tahay naagtan naa dayacnaa waa wadhnow adaa wax bilaa tarbiyada dhalaya adiga iyo rooraayaha habaarka qaba hana soo markaasay qaarkood markay arkaaneen gabadh singalmaardoodaro caruurteeda korsanaysa ay odhanayaan tii naasilic ku nool sodon guursataa dhaanta ta madaxa laga garaace ee labayuuse dayacan tan roortay dhexda eedhataa dhaanta ilaahay baan ku dhaartay rafaadsanee iyagunba iska adag iyagunba iscaayo yaqaana iyagunba isxaasid yaqaana iyagunba isku mashquulsan haddaad garabka soo saartidna 4 cadcad candhada naag baa kuusoo gashanaysa ku kala tirinaysa naa tarbiyadee waxa idinka soo baxay 10 duuf kale gidaarada taagan basriya markaan idinku yihi maxaad cayigu dhigayseen maynaan idin arkin baad moodaysaan naa wax dhintay baa tihiin kuwan nimaanin beri horey baa dhintoona laga inaafsada ninkii hagaagsan reerkiisu dhaqanaya laakiin dulliga rooraaye caruur kula korin maayo yaan iskaga reeba markaasay wadhanoonaysaa aniga markaasay rafaad ku korinaysa markaasay iyagoo duufkooda cunaya gidaarada taagan yihiin naa nagala taga dhaqan xumada asalaamu allaahi calaykum.